dalken i dadken diinteen furqaan i dunyada nool dowlin kulanku ka hadlay wacyigelinta iyo diirsiyoogka edka fidyowka dhisidda golaha deegaanka degmada Baraawe kulankun oo ahaa ko dood wadaag ah oo doodda su'aalihii jawaabiski wadaarsadaayeen dadka hoggaamiyey gali iyo doodun oo dhaxmaraasi aqoonyahanno ku dheertay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururada bulshada rayidka degmada Baraawe way baana ku qaybgalay haweenka dhalinyarada iyo qaybo bulshada magaalada Baraawe way baana kulanka dood wadaag gun ee gaban qaabayday hay'adda ISA oo mas'uul ku dheeri oo usuuna ku qaybgalay doodda way baana doodan dhaasay inta badan ku hadlayna sida haweenka ee dhalinyarada iyo dadka kale ku tiri badanyi aan ku qaybgalay karaan golaha deegaanka degmada Baraawe sida lan la hisaabtamo golaha deegaanka madal dhisa sidoo iyo aan ku qayb qaaday haweenka shirarka shalka dhisnay ee la ka dhisay golaha deegaanka degmada Baraawe su'aalo haanas i haana ku badanba ya meel iska dhaafsadi iyo jawaabo iyo su'aalona dooda ya way baan dhigay sidatan ka waxaan rabaa yaani gadaal la isku dhigin su'aalaha wixii su'aal aad ka qabto dhisida golaha deegaanka iyo guud ahaan hanaanka dhisida golaha deegaanka waxaan aad u jecelnahay inay idinka soo baxaan adinka qaybta oo yaani su'aalahay marka hadii su'aalo ay jiraan insha Allah su'aalahaas waa inaan weydiisan please waa idinka codsanayna si dadka kale codkiini aan u gaarsiino codkaanagina aan u gaarsiino waxyaabaha mugdi ku jira marka ujeedada aan isugu nimid waxay tahay inaan wax isfahansiino aan sameyno dareenkeenni ku aadan dhisida golaha deegaanka aan su'aalo iska weydiino su'aasha ugu horeysa ee aan isweydiinayno isnafkaasna u baahan jawaabta waxay noqonaysaa sidee haweenka iyo dhalinyarada iyo kooxaha laga tirada badan yahay ula qayb qaadan karaan golaha deegaanka waxyaabo badan marka su'aasha ugu horeysa oo madaxda ama mas-uuliyiinta halkan fadhida guddoomiyaha haweenka mas-uul ka socda wasaaradda arrimaha gudaha mas-uul ka socda CRD iyo ISA mas-uul ka socda Yaasiin oo baantatan idinla hadlayay su'aasha ugu horeysa baanarka aan dhexdhigayo oo ayagu ka doodi doonaan marka hore waxay tahay sidee haweenka iyo dhalinyarada iyo kooxaha laga tirada badan yahay uga qayb qaadan karaan golaha deegaanka waxaan Cali Yangi oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa marka ugu horeysa u dhiibay bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah amaa bacd guud ahaan sida laydin sheegay waa ujeedooyinka kulanka maanta daryahantan waxaan ka hadlaynay wacyigelin wada tashiyo waxbarashada madaniga ama cilmi rubashada doorka haweenka iyo dhalinyarada ay kuleeyihiin golaha deegaanka ama dhisidda golaha deegaanka ayaan ka hadlaynay maanta waxaan u fadhinaa marka in wixii idinka maqan ama wixii shaki idinkaga jira fursad la idin siiyey waa oo aad uga faa'iidaysan kartaa inaad daweydiisaan wixii su'aalo ah oo idinku taagnaa ugu qayb qaataan dumarkan ayagana waxay boqolkiiba ugu qayb qaadan karaan boqolkiiba soddon intaasaa leh sida golaha deegaanka iyo deegaan doorashada intaba kuwa banaanka jiro waxaa u joogo kuwa gudaha ku jiro dhammaanna waxaa diyaar u nahay inta naga maqan inaan xiriirno dhammaanna aan kasoo qayb galno golo deegaan in noola sameynaa aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay waana ku faraxsanahay dhammaanna waa ka qayb gali doonaa insha allah allah noo fududeeyo deegaankan anagaa leenahay weligeedan waa ka qayb geli jirnay haddana waa ka qayb galaynaa cid deegaankaan oo hadda si qaasa anigaa leh u dhahi karta ma jirto shicibkii deegaan dadweynihii deegaan kulli way isku dhex jiraan waana isku taageersanaha waana diyaara u nahay inaan golaha deegaanka la noo dhiso salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan jecelnahay anaga ahaan inta kasoo qayb qaadatay macnaha wada hadalka waxaan ugu qayb qaadan karnaa inta aan kasoo qayb galan inaan xaafadaha ugu sheegno golo deegaan inaan lagu dhisi rabo degmada Baraawe oo aan diyaar u nahay anagana inaan soo waxay gelina inta ka maqan oo anagana diyaar u nahay inaan wada dhisno golo deegaan
أنت ماشى كم قلنا هنا وشيرنا. كلها مامور كديجان كميهين هو دتبينها أي هو دتبينها أي هلي كران. مسؤولين تأذين متلية. ما يهين كوا مركز تعرك كرتان أو دبتي نوشيجان كرتان أو شرر لقارن كرتان أو وحجارسين كرتان فكرة دي هنا إيوه عقبضها هرتاجن برشدة كوا وح وشيجان كرتان ما يهين. دكتور بان ديال نوكلاية أما هري كراس هري هو صهايا يقدر هو كرسون يعني وهذا باهين وح كم كرامي هين وسأشتغل. وحاول بعيا إن شاء الله و و و و ها وحن سمعت ما إن شاء الله إن قديش على تشرق فلكينا يو أم قد تجعل كنا هنا وها تقف برشيد أو بسلي هاي أو بها هذا الكلام كلا قف كرت أولا برشيد قد إكرا إن شاء الله وها رجال هنا هنا وديا قف قاس قف كوه نغنا يا الصبح ولا يا وها الفطيرنا يا لديوان جلنا يا هنتي وها أولى يا أنت وصاحب أنت نقد way waxa jira oo nidaam baraha deegaanka loo sameeyay waxa way isla xisaabtanka dahki iyo dahfurnaati iyo waxa ha guriga marka waxa isugu jirta waxa la diiwaan gelinayo hanti mar guurta ah iyo hanti guurta ah labadaba waa la diiwaan gelinayaa maalintii macallimiinta su'aashu waxa tahay xubnaha ka mid noqonaya maamulka horta maalinka hadda joogo ku hadda xubnaha golaha deegaanka soo dooran doono waxa waa la option waaye hadda maamulka hadda joogo micnaha bulshada iyo xubnaha maamulka hadda joogo isma arkaan micnaha sida qofka cabashada oo uu gudbiyo sababtoo guddoomiyaha ururka maama guddoomiyaha ama qofka adiga aada ku matalo sida adiga aad rabtid iyo cabashada aada aad rabtid sida runta adiga kugu jirto uma gudbinayo marka cabashada sidaan kale qof walba markuu cabashadiisa qofka uu gudbano kale saasaa cabashada ay tahay qofka waa inuu u qabto waa laga yaaba xubnaha hadda soo socdo micnaha waa laga yaabaa inuu wax u qabto cabashadiisa sababtoo ah waxaan soo dooranaya gola xildhibaanaan soo dooranaya xildhibaanada waxay matalaan bulshadan dadkay matalaan qofka cabashadiisa xildhibaanada qofkaasa ayaa u qabanaa aan isleeyahay waa maxay wadooyinka loo mari karo oo damaanad qaada ama damaanad qaadi karo codkaaga sida si loo maqlo codkaaga sidee baad ku gudbin kartaa dowladda aan dhaho golaha deegaan ee la dhisayo waa mid wada ogolaa soo ma bulshada oo dhan baa qayb ka ah sax ma jiro qof maanta la dhihi karo xukuumaddan ka mid ma qofka marka muxuu qabi karaa fikrad buu qabi karaa siyaasad ka gaar ah buu qabi karaa wuxuu rabaa marka inuu soo gudbiyo sideebaa marka uu u gudbin karaa fikraddiisa micnaha si damaanad leh oo fikraddiisa qofkaa la tixgelinaya hadhow nidaamkee buu u mari karaa inuu gudbiyo fikraddiisa si ay noqoto mid wax ku oola ee wax laga qaban karo mafahan ku gudbin karaa in badan si badanaa loo gudbin karaa qaab qoraala jira loo gudbin karo madaxda sare qaab meediaha jira loo gudbin karo madaxda sare qaab odiyo nabadoona jira loo u marin karo insha allahu waxaan leenahay kulay laamo badan ay leedahay maamulka laamo badan oo yeelan doona insha allah qaaraa jira dhageysadooda bulshada u taagan hadiis ulada furo caawashadooda inay u gudbiyaan gola deegaan gola deegaana ayadan kule fulinta u gudbiso maamul ugu sareeya gormarka ma gudoomiyaha soo dooto ay tahay aawashadeen waa gudbin karnaa si masaal ahaan u gudbin karnaa si qoraal u gudbin karnaa si odaan u gudbin karnaa si anig koley waxaan leeyahay maadaama oo aan rabo inaan maanta codsigay gudbiyo kuwa horta waxaan u marayaa nabadoonkeyga si uu ugu geeyo gola deegaan ayagana ay usii gudbiyaan usii geeyaan maamulka markaas meesha joogo su-aasha bulshada dhexdeeda yaa kalsooni yari qaba inuu ka hor hadlo mas-uuliyiinta maamulka degmada tahay qofka qaba isku kalsooni la-aanta ama u maraya codkaaga hadhowaha kor loo qaadi doonin asaga keligiis iska goosaaye waxay la tahay dadka laga tirada badan yahay ugu muhiima ugu badan saa ay la tahay inuu dadka ka hor hadli karin sababto waxay isu quursanayaan
inaan laga jawaabi karin oo maamul kasoo qaadanaysan lahayn macnaha waxa uu ayaga u baahan yahay inay waayigelina loo sameeyo qofka soo horu yaro codkiisina jeedin karo maamulka looga fadhiyo markaas mas-uuliyiinta ah ama baldeega ha ahaadaan ama dikasari ha ahaadaan ama laamba ha ahaatee waxaa loogu baahanya qof kastuu soomaali ha ama hayaalan ha inaado inuu ereyntiis la dhegaysto oo soo signa haya iskalba codkiis ku raadsada waxyaaba uu isaga leeyahay. Yaa macnaha kalsooni yara qabo oo sida maamulka ama madaxda ugu sarreyso oo codkaaga uu gudbilaa. Waxaa kalsooni yar qabo horta dadka oo danyarta ah iyo dadka laga tiri badan yahay iyo dadka aan macnaha ka hadli karin bulshada si public speakerka aan ka hadli karin codkiisa iyo fikradiisa aanu u dhiiban karin. Dad waxaad arkaysaa oo macnaha fikraddiisa oo qof kale u dhiibanayo uu ku leeyahay ma hadli karo codkeega iyo gudbi marka dadkaasoo kale ayaa kalsooni macnaha kalsooni darra ayaa heesata is leeyahay marka iyo dadka kale oo danyarta iyo dadka laga tirabaaya ma fahamsan yihiin xadidaada ah in dhaqaalaha uu gaaro degmooyinka iyo tuulooyinka mustaqbalka dhow. Waxaan ognahay hadda golaha deegaan haddii la dhiso in canshuuraad la ururin doono soo ma? Canshuuraadka waxaa la rabaa in loo qaybiyo degmada iyo tuulooyinka laga maamulo Barao. Sababta maxay ahayto waad ogtihiin waxaan qaadanay nidaam federaal dowladda degsan ayaan qaadanay. Taasina waxay noo fududaysay in maxay tahay dhaqaalihii annaga naga soo baxay in haddana la geliyo degmada la geliyo. Marka maxaa caqabad ku noqon kara dhaqaalahaas in dib loogu cisho oo lagu maxay tahay maalgeliyo waxyaabaha ay bulshada u baahan yihiin, adeegyada bulshada ay u baahan yihiin in lagu maalgeliyo, maxaa caqabad ku noqon kara? maxaa xadidi kara dhaqaalihii waa la urushay, canshuuraadkii waa la isu keenay soo ma? Canshuuraadka haddii la isu keenay waxaa la rabaa marka in la maalgeliyo bulshadii oo jidadkii loo sameeyo, cusbitaaladii loo dhiso, waxbarashadii lagu maalgeliyo, maxaa marka caqabad ku noqon kara? su-aashaas jawaabteedu waxay tahay waxaa noqon karaa inaad marka horeysa aan helnaa gola deegaan waxaa la xisaabtankii ay ka mid tahay dhaqaalaha ka soo gala waa in loola xisaabtamaa si daahfuran inoo loola xisaabtami karaa dadka oo mas-uuliyiinta ah halkaas jooga dhaqaalaha loo soo jeeday. Haddii aan ahayn hadaadaa ma ogaan karin markaad la gudbinaya dhaqaala soo gala waa inay gola deegaan ay ka war hayaan ayaga matalaya shacabkooda dhaqaalahana ay ka daacad falaano sii loo maamulaya si adaad ay ku jirto golo oo musuqmaasu la dagaalanta guti in loo saaro in golo waxa dhaqaalo soo gala dabagal lagu sameeyo intaas dhigilaa. Salaam alaykum. Su-aasha afari tonna maxaad u malaynaysaa in ay noqoto shaqada golayaasha deegaanka? Su-aasha ugu dambaysa waa su-aal waadax ah, uma baahna wax faahfaahin ah soo ma? Shaqada ay qabanayaan maxay tahay golaha deegaanka ee aad soo dooran doontaan? Shaqadooda maxay tahay? Shaqadooda waxay tahay inay dhaqaalaha iyo u dhexeeyaan bulshada iyo dhaqaalaha kor kasoo gala ama kuwa gudaha kasoo harooda inay si cadaalad loo sameeyo oo loo maamulo si degmada looga celiyo bulshadooda u baahan tahay sida isbitaalada, iskuulada, jididka, leerarka, si loo helo u baahan ceelal biyo nadiif ah, koronto free ah, inta waxay u baahantay maadaama ayaga ay mashuuraad bixinayaan waxay u baahan yihiin wax free ay helaan sidii aan maamulka aan ku fiican kale aan loo soo arki jirin waxay tahay inaan maamul laga helo wax free ah oo bulshada lagu caawin karo ayaga ay u ogolaadaan inay mashuuraad bixiyaan gobo dabagal ah ama guddi dabagal ah dhaqaalahaas meel halka ku bahay inuu ula socdana. Raxmaan raxiim, su-aashaan qabo waxay tahay golaha deegaanka ma deegaankan Barao keliya buu ku eg yahay ama tuulooyin badanaa Barao hoos imaada, tuulooyinkaasi sidee golaha deegaanka loo gaarsiiyo?
waxaan u maleynayaa in ay ahayd su-aasha degmadu horta maxay tahay. Ma ka hadlaynin annaga magaalada Barawa, kama hadlaynin degmada Barawa ayaan ka hadlaynay. Degmana waxay leedahay xuduudo, tuulooyin, beel ay leedahay. Beel wax tuulo ka yar waa tuulaha beel, macnaha tuulada weyn, tuulooyin yar isu tagay beel. Marka intaasay dabooshaa ay ka koobmaysaa. Marka degmo la leeyahay inta xuduudaheeda dhan ku dhex yaalla waa dadku ku nool deegaankaas. Aada u mahadsantihiin kasoo qayb galayaasha iyo isha macalimiinta barnaamijkan hawdaadihinayo. Waxaan weydiinayaa macalimiinta, waxaan weydiinayaa golaha deegaanka ee ka qayb qaadan karo, dadka qayb qaadan karana waxaa looga baahan yahay, shuruudaha looga baahan yahay maxay tahay? بسم الله سؤال شنو هي هيد قولها ديغانك يا كثير قادن كره شروطها لو باهي لو باهي انا هي هي ان وحن في الايه ورته واحد ولبا وهي كو قيحان يي دستور كي كو قيحان يي قفكا شخصي كثير قادن كره وا شخصيه ان ماركه كوات qofku horta waa in uu yahay shaqsi muwaadina oo Soomaaliyeed waa inuu yahay. Marka labaad waa in da'diisu ay tahay 18 sano iyo ka weyn ay tahay. Qof caqliyan caafimaad qaba waa inuu yahay oo bulshada u adeegi karo waa inuu yahay. Waa inuu yahay qof aqoon u leh shaqada uu qabanayo. qof aqoon u leh shaqada uu qabanayo waa inuu yahay shaqsi kasoo jeeda deegaanka waa inuu yahay. Iyo waxyaaba fara badan baa jira, kolay dastuurka inaad dib ugu laabataan, laakiin waxyaabaha asaasiga waa intaa. Waxaan filayaa su-aasha inaan jawaabo. Markaad hadlaysaan waqtiga dadka yar ku qaata erayada muhiimka kaliya ka hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh. Anaa ku soo laabtay su-aasha idin weydiinaya waxay tahay dhalinyarada gola deegaanka la dhisaayo maxay kaalin ku leedahay? Bismillah, horta waxaan daba taaganahay su-aashii walaalkay weydiiyey oo su-aal aad u fiican ahayd oo muhiimadeeda leh oo inta badanna uu ka jawaabay walaalkay Cabdiraxmaan. Kaalmada uu ka jawaabay waa sidaas. Horta waxaan ku birin lahaa keliya, horta qofku waa inuu muwaadin yahay, waa sida laydiin sheegay, gaar ahaan uu deegaankan uu kasoo jeedaa, maskaxdiisa iyo jirkiisana ay taam yihiin, uusan dembi horay u gelin. Marka waxaan ku darayaa keliya inuusan ninka dembiile ahayn oo maxkamad aysan xukumin oo maaragtay dembi uusan ka gelin dadka iyo deegaanka. Tan kale da'diisana aysan ka yareen 25 sano, ugu yaraan aqoon dugsi sare uu leeyahay. Horta intaas aasaasi u ah, waxaana xaqiijinaya wasaaradda arrimaha gudaha inuu buuxiyey shuruudaha. Intaasoo ku dari lahaa su-aashi kale waxay tahay su-aashi sikri dhalinyarada waxay ku leeyihiin door aad u weyn ayay ku leeyihiin. Dhalinyaro horta marka la leeyahay, dhalinyarada waa gabdho iyo wiilal ayaa dhalinyarada ah, marna gooni ayay u taagan yihiin waa haween. Marka waxaa jirta horta awoodda marka la sheegayo ama la qeexayo afar nooc oo awoodaha la sheegaa. Awooddu waa tan laga baqo. Marka aan hadda aan joogo dhinaca haweenka oo kale oo aan aniga kabahooda aan gashto oo kale, waxyaabaha ay ka baqaan ma sheegin waa odayaasha dhaqanka inay ka celiyaan inay ka mid noqdaan golaha deegaanka. Marka awoodda ay ka baqayaan yaawaay waxaa waaye tan odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin dhaqan ahaan qabiilkii ay ku leeyihiin soo firistiina ayaga ay leeyihiin. Waxay ka baqaan waa taa. Okay, sharcigii lagu heshiiyey oo dalkana wuxuu dhahayaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay, muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay. Marka qof kasta ayaa laga wadaa dadkoo dhan, wiil, gabar, rag, dumar, intaasaa laga wadaa. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu cadeyn karo, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay oo muwaadina in loo cadeeyo inuu in lasoo dooran karo. Waxa wixii xaquuq aada iskale xaquuq waaye oo dastuurkii ku dammaanad qaaday.
loo baahanyahay kaliya inaad adiga ogaatid kana faa'iidaysatid. Hadda waxyaabaha socda barnaamijyaha laga sii dayaa oo maaragtay waxbarashada madaniga ah ku saabsan deegaanka ku saabsan maxaa la heeraynta degmooyinka ku saabsan degmada eeda ah waxay leedahay degmada biida waxay leedahay ahay golaha deegaanka intu waxyaabahaas oo dhan ayaa ka socda ayagoo ruwaayad ah ayagoo brogaraam ah ayagoo wareysay ayaa ka socda. Intaa waxaa loogu talagalay in fariintu ay gaarto dadkii aan gaarin dadka guryaha ku jira inay gaarto qayb ka mid ah wacyigelintii waay. Marka awoodahaas waxaa waaye awood oo tan odayaashii oo kale leh ama tii dowladdii oo kale. Marka awoodna waxaa waaye mid shaqsiga uu leeyahay oo ilaahay uu siiyey aqoontiisa xirfadiisa uu wax ku bedeli karo. Midna waxaa waaye mid qofka keliya aan ahaynoo falka laakiin marka gruub ay noqdaan codkooda meel uu gaaraa. Ururka haweenka degmada Baraawe oo kale markay urur ahaan ay u hadlayaan waxaa waaye codkooda meel dheer uu gaaraa. Waa awood. Marka labada tii qofku lahaa oo aqoontiisa iyo xirfadiisa uu wax ku bedeli karay iyo tan maaragtay oo markay isu tagaan ay yeeshaan marka la isku daro waxaa waaye fursad waxaa jirta marka qofkan inuu maaragtay awooddii uu gaari karo ayaa jirta. Marka dhalinyaradu waxay ka faa'iidaysan karaan awooddooda marka la isu geeyo ay leeyihiin himilo iyo ujeedooyin ahdaaf ay rabaan inay oo ay ku gudanayaan waajibaadkooda oo looga shaqeynaya horumarka deegaanka. Haddii ay ahaan lahayd waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaabihii maanta oo dhan la sheegay ee maamul Faadamo ay sheegaysay ay ka mid yihiin ayaa ka mid ah. Marka si fiican ayaad uga qayb qaadateen, waad ku mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ah iyo sidaad noo soo jeebteen. Maanta kulankan wuxuu noogu eg yahay halkan. Aad baad u mahadsan tihiin, shirkeennina wuu noo xiran yahay. Dalkeen iyo dadkeen diinta furqaan iyo dunyada nool dowliin baan.